xeerlaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud oo gudanaya waajibaadka ka saaran kormeerka xabsiyada dalka ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si uu u ogaado xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka. Xeerlaliyaha ayaa kormeerkan waxa uu ku xaal ogaanayay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, noloshooda, xaaladda caafimaad iyo adeegyada caafimaad oo ay helaan, waxbarashadooda, cunooyinka ay cunaan, iyo sidoo kale haddii ay jiraan dhibaatooyin kale oo ay la kulmaan. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa warbixin guud ka siiyey xeerlaliyaha guud sida loola macaamilo maxaabiista iyo ka warqabkooda nolosha in ay tahay mid aad wanaagsan. Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud oo mid u istaagay albaabada qololka ay ku xiran yihiin maxaabiista ayaa ka dhageystay xaaladaha noloshooda iyo waxyaabaha ay la kulmaan. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.